عبد الحكيم مرسل سجن وسلام يا ما شاء الله هالقلب سجارة بعد جن عصده هنا وسجوري وسلام هنا سجن سجوري أنا أوهام بليين هنا مركا وحويا دمان قبل هالنجي ولبنا جارهان قبل هري أوجادينيا السلام الله عليكم ومرضى الصوماليين سود هذا ميل كذا دافع دوية كتشوفين شل شني طبعا كأقول سيئ كوب بيجند مالك إلى أساس يجمع هذا دي بحرين تا أوجادينيا كن سقال بقول سديتني لحدي إلى الله بكون يا أفر يا لباتن شل دتك كنوا المنطقة الصوماليين أما منطقة أوجادينيا وحي وحي مالك كون قلوب تورا طبعا ميل كستي تشوفان كم هذا شوحه وحان لنا هروح الله صعده طبعا البرنامج كوا حي قلقة قادنا يساحب كي عبد القادر رجع عادة سيدا وكل قطب كلا ين كسو قادن دونا وديجنا ده إس سي ولي ما مقشى قف وعدينا يا لقدي بي سنة دي هور إلى سنة دهان ديجنا ده إس سي مقدار الله سعند ويل كوا قادن مركو يما ده يسقو دو بينيو أيا وحال سين ترى قبر إنت اللورد يسوع لعنة الله سيو الله هنتي جورنا الله سيو يا لورين ترى هل كان الله ديرك تهاي دك لكن abaalkii ay u gashay beesha u gaadeen ama ay u galeen rubaante way gudeen iyana oo dabcan labanina walaala weeye yaraankii xaafada iyo curad ku xigeenkii saaxiibkii dhagac aan soo dhaweynaya dhagac dow bal soo dhawow dabcan shacabka u gaadeen iyo meel ka sii daafaha adduunka ka joogan shalay maalin ku weyn bay ahayd dabcan keenii ciidda dhaqaaqi ka dhawaalo dhahay dabcan gudoomiyaha jawxa ayaa yimi ninkii mide ee maaday dabcan magaci maaday fayankii ayuu maaday xaq u jiraa ilmooga hirmooga yimi dad fara badan baa yimi bal dareenka shacabka shalay maxaa ku qiyaasi lahayd dadka degan deganada deganadaas wallahi ma sha Allah wallahi aad baan u farxnay waliba anagu waxay noo ahayd maalin aan la qiyaasi karin dunida dhan aan ka dabaaldegaynay ilaahay la sidaan ka rajaynayna wax weeyaan dadka ree ogaadeenaya waxaan leeyahay horta dhamaan waxaan u hambalyeynaya dadka amaartay shacabka ree ogaadeenaya Soomaaliyeed dhamaantood meel kasto u joogaan ree ogaadeenaya dunida meel kasto ka joogaan waan u hambalyeynaya walaalayaal oo hambalyo waxaan isku ognahay haddii aan waliba gaar ahaan hadana waxaan u sii hambalyeynaya gudoomiyaha jamhadda xurinta ogaadeenaya mudane ما مدانة مادي مدانة مادي أنا وحبل أوب بحيي بمدايي أنا مدايي من أوب بحيي ومدايي حنجيبة حقا يربى وحنجو يرد حشرة الحكومة ده حد حاجة كتير تمارت يا حقا إن لو أديك سدي وحويا كلا تشبيه اللي جري مركز استقل لكن حويا سوى حاجة هري يوصل لها ها ومدايي حنجي مركز قارهان قدوميها والسلام يا هير موجة وان سلام يا فينك ما أرتج ما تحرين تأوذيني يا قدومي كحين كان سلام يا قد قفرين تان سلام يا لما عن لامها أنا لف أردن ما مل إلى عويه ما سلام يا وحان سلام يا صاحب كي برقي برتمها أفريقيا قدومي هذا سلام يا وحان كلا سلام يا قدوميها ذاك كي ين سلام يا لما عن وحان سلام يا أكل صاحب كي وأنا جن آد قال إجواه أولين آد ونكسر وما أرتج نكر نو وحسن een abd hakeem mursal sagana wa salaamaya ma sha Allah halgalka sigaar ah baan ganacsadeena wa si goori aan salaamayna sagana si goori aan ugu hambalyeynayna marka waxa weeyaan dhamaan gabdhahanagi waliba gaar ahaan gabdhaha ree ogaadeenya dadka lama sinna gabdhaha ogaadeenya waa dawlad baan ku wadi ficilkan hada warkii jamhada la dagaalamay kamaada warheynine anigaygan baa markaati ka gabdho muqaalo gabdho qoriga u gashay in ay naf iyo maal ay Itoobiya ka dhacsato waa gabdhaha ogaadeenya waa lama helaan waa dawlad ha waka gabdhaha anaga dadka lama sinna gabad dagaalami karta gabad oo dhinac walba ba aha gabad gaandheeri ah sniper ridi karta gabad hubka shalay kali ah wacdarihi ay ka dhigeen si Cali Club haddii arki lahayd anaga reenuruba hadaan lahayd waa adduunka dhanaa waa lagu sheekaysanaya tripka dambana sida iyo si ka darban Ilaahay ka rajaynayna aan dhamaan Soomaaliweyn waan u hambalyeynaya waxa weeyaan waa yoomar farxad bay noo tahay aan ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu maaratay xornimo uu nasiyo waxaan isku ognahay ree ogaadeenya meesha aan ka leenahay ogaadeenya ha xarowdo isku ma ogil midaas waxaan leenahay ogaadeenya allah horeeyo ninkasta oo codka sheegaya waayo ilaahay baana wax horeeya ilaahay baana wax walba yeela bal kalmadda hadda inaga ina faran waxa weeyaan ogaadeenya allah noo horeeyo
ogaadeenii allah noo xoray balanteen hadda waa sidaas nin kasto hoggaaniya nin kasto qudbad jeedinaya waa inuu halhays ka dhigtaa ogaadeenii allah noo xoray halhaysku haduu ilaahay halhayska kaaga dhiga dad islaam oo ilaahay ku xiran baan allah subhan qadira uu noo aqbali marka ree ogaadeenii waxaan leeyahay allah noo xoray ogaadeenii yaan isku ognahay dadkana kala qaybinayana allah naga qabto Ethiopiana Allah ha kala diro saasay isku ognaa la bargan wakaas okay inuu maaneena deegaanada SSC waaye waxaa jirtay jamhada jawxu markay deegaanada SSC yimaadaan hub lacag naag baa isugu diri jiray xal oran jiray caada waa la dagaalamaysa waa in wax ka haraan waxa waxay sameen jireen wiilka ogaadeen markuu yimaado lacagna waa la siin jiray gabadhna waa la siin jiray gabadha sababta loo siinay waxa ay tahay waxa la leeyahay lacala hadii aad dalkii ku noqotid ama aad ogaadeen iyo ku noqotid aad dagaalantid hal la dhaw takfiirtiisii baa sool ka soo kacday deegaanada SSC abaalkaad u gasheen waa u gudeen baan malaynaya annagu maasha allah mar kastaba markii la eego SSC sol iyo sanaagii cayn weeyaan oo gobolka dhan isku furan ee soomaaliya ah gobolada kale soomaaliya hadda lamid yahay laba sano ku meel gaaro fardhiga qaatay hadda waxaan sugaynaa tii weyneeda daaha ka qaadnay DL official ee laynka la soo gelayay baala fiiri baashi laynka la soo gelayay horta hambalya waxaan leenahay dadka ku nool sol iyo sanaagii cayn haynoo kala reebina SSC haynoo soo reebina sol iyo sanaagii cayn weeyaan way israacsan tahay taas inta kale noo dhimana way soo raac insha Allah saa ilaaga rajaynay oo walaaladan iyagana dhinac walba meel aan ku kala baxayno wakaha waana yaraanka heerka ha ahaatee family ahaan hadii la eego iyo SSC hadii la eego iyo hadii sol iyo sanaagii cayn la eego horta family-ga la yiraahdo Soomaali markii la wada fiiriyo family baa la fiiriyay halka qabiil in soo dhiibin ree ogaadeenii nin kastaba ree ogaadeenii dadkana waxbaan u kala saarayaayo ree ogaadeenii iyo ogaadeen haa u kala baxdo ree ogaadeenii waa ummad oo dhan waa qoomiyad waa qoomiyad ciisa u dhintay fiiri ciisa ku jiray oo sheekhaal baa ku jiray oo shariif baa ku jirtay oo waxaa ku jirtay weyteen absame ku jiray oo u dhintay xitaa oo calashaan soomaali weyn oo dhanba qadiyadii guud oo majarteen baa u dhintay oo hartibaaba u dhintay oo isku wada dar oo dhulbahanta xitaa ku jiray oo qadiyad calashaan loo kala baxay faamiliyada deegaanka degan ee soomaaliya oo dhan ahaa oo hawiya ugu daran ragga hadda ugu abwaansanay adduunka kala cadeeya waa hawiye adduunka kale waxay sii halganka amxaarada ku jiray iyaga ay ahaayeen intii tikraaga marka la batii kale halgamadii kale waaba taas waa gool halganka weligii uu socdayba waa tii 77 lagu galay ee Soomaaliya oo dhan ku dhamaatay marka xaqiiqa laga hadlo intaa waxay u dirriyeen gobolka ogaadeenii uu dirriyeen Soomaali galbeed waxa ku dhamaatay oo gobolka ogaadeenii uu dirriyeen gobolkaasi maxamed seed muxuu yiri ma maqashay halka dadba iga jiray buu iyo dal dal iyo dadba iga jiray marka xaqiiqa laga hadlo dad iyo dal marka dal iyo dad baa Soomaali weyn halka kaga maqnaa maxay ku qasbanayaan marka dalka iyo dadkaaba inay helaan bay rabeen okay waa dee loo heshiiyey oo isticmaal badan baa dhex galay oo waxyaalo badan baa maartay lagu waxaysiiyey yaa jiray ha ahaatee aan dib ugu soo noqonay nimanka la yiraahdo dhulbahante waa halka qabiileen dhiibin ogaadeen een gadanin laakiin maamulada kale way ka hartiga kale aha hatiya kala dhan waa ka tagay qoyiga kale meela kale ee sheegay halkaas ka gaaray meel ma reebi ma la ilaaha illa allah dadka kale waxa ay xeebta ah day aan ku sheegay walaalkay abahay hooyada dhaleen bil metel walaalkay muxuu ahaa eedaday dhashay habartay Soomaali waa saamugta dadkiisa isku ahaa in shalay rabi markeen halganka ku jiray dhaawac intaan qaato inkastoo kuwa nabadbaadiyeen ay jiraan oo fiican Soomaaliha isku darin kuwa xun ee jaajuusiinta ah baa xumaa dad moogtay family ah lama waxaysiiyo laakiin calaamad ahaan xitaa ciidamadanada oo markay soo galayaan dadkiina jaajuusiyo xitaa waa jiraan waa la ogyahay boodharada degan marka ruuxa jaajuusiyo ruuxa dirayso waad aragtaa intii yarayda hadda anagu aan xaroonay balaad u fiirso siyaasad baan ku siinayaa intii yaraydan xaroonay Ethiopia maxay damacday badanadii Soomaaliya markaan anagu markaan hee qoriga wadateen markaan qoriga wadateen xitaa lama haweysaneynin damaci ma jirin war haduu deegaankaasi oo Ethiopia idinka difaacin anagu dhowr milyan ah aana idinka difaacin Soomaaliya intaad aragtay waxa difaacayay wuxuu ahaa dadka deegaanka degan Soomaali weyn marka waxa waajib haya aan ka dhex galo
إذا ما دي إثيوبيا إيركا فير فير بي مادين وصح إذا كسميستين ويا رديه درون إسكا كينين ويا يجو وقا دل إن مسارزو هدية إي مادان إن دقال توصل لقلو دل كينو سوماليا هيا عدوك بلدك عدو سالهان مصر وي مانيسا هيا يجو أفرتن إيه شنكم أو قلبيسان ويا سو لغاميا و هدي مصري إثيوبيا أي دوشا سوماليا كنت دقالمان إن إثيوبيا أي بولبول وكلا فرفور ميسا يودان هدى أونا إنا إسا يسنين ورحدة وبيقى النيل باشغينين وبيقى النيل بمشروع لأنه مكت... أنا نعفي كمان نهيلين المكت حقا ملكا نوغذين يلا أنا نعفي كمان نهيلين سوماليا هدان هدى وحلق اسو قالي اسكده قبل كاكوي كترسل وروح كلا اسكده هدي أوغذيني وحلق قبل لها شدال كاكليا لو سيدين لها مكت شدال كدي عيلة أوغذيني ودن باريشة وحاك لو كسي دارا أنا حسن شيخ يون حقا كور وريقيسن يا حكومة دي سبب حضير هم قطع حلك أوكرانية ككوهلي لها الصومالي وحكجهلي لها وأنت هاسة بدأ الزيلع الغو حاس ما يبا أفرت حكومة هاد الشيء وبلاي توفي وبلاي توفي غبا ما هالكلام يودتشيني أفرت حكومة هالك هاد الشيء ها واحد نقاشي وسنشيرن الصومالي لا نوا ولا لا ظلنا سيفي عم بقول الشقين خلت إنك قلين ما يا شعب كمان كانت فيروسه ده حكومة ضم بقى هي إيه وقع وحير حاجة كده عيا شعبكم ما مقلي كرام بإثيوبيا شعبكم مركا أنا ما دام حسن شيخ وشيعي ما دام حسن شيخ ويري and بري بدنا وحنصحى حي تركي ولا مقلي كره بري كنا وحنصحى حي مصر ما دام مصر هين تكرهم أيوة إذا ما ده هي ما دام أول ما إذا ما تركي يقولون بدها صوت قالان يقولون ست تاسة هاو كان ترولان إذا ما إذا ما إذا ما مصاريدنا بريك الصفة عن هاو كان ترولان ذلك لها فريسيان خوارج تلا كلام يعني هاسكولامات وكا وما صندى صاحب كده قاعد برامج كده يقول لك قل يي يدو شني تمنكي أغس شلا يا يكون بيجنيد شعبوينها أول إنه حلينا هنبل يكون يكوتشر واللي هو حلايا سيجارة هنبل يسيديان وكاس ما شاء الله سيدي ما شاء الله ما شاء الله سلو تشاو تشاو